عليكم السلام سوري بور عفي سكور كنسان تركي الدق ماذا قاعد مليري يا ولال محاكا عاونا هاي صح ورال شاء الله وان عرنت هذا حن قارسين دونا قدومية هاي ورال عصي قاعد سيتك دقال وقصو شواب دونا ما ممكن قارسين دونا هاي إن شاء الله سيتك تقول على عصي قاعد نقصو شواب دونا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته وأنا معي لهي سودو أي ملولي ملولي أي إن شاء الله مواتي مارون تواحر رواتكي وانك سوقي بلنا إن شاء الله مامك أيام لحير سيديا إنك أدو حد سوقر عضي xafiiska call center-ka degmada Gacmo Dheere waaxda dawladda hoose ee degmada Gacmo Dheere ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa ay si rasmi ah xariga uga jareen xafiis cusub oo qayb ka noqon doona xafiisyada degmada Gacmo Dheere xafiiskan ayaana ah xafiiska qabashada cabashooyinka kaas oo ay dadweynuhu kala soo xiriiri karaan nambar gaaban xafiiskan ayaana isku xiraya dadweynaha ku nool degmada Gacmo Dheere iyo dawladda hoose ee Hargeysa isla markaasina qayb ka qaadan doona fududeynta hawlaha ay waaxda dawladda hoose ee degmada Gacmo Dheere u hayso shacabweynaha degmadaasi ugu horreyna waxa faahfaahin ka bixiyay ujeeddada aasaaska xafiiskani gudoomiye ku xigeenka degmada Gacmo Dheere Maxamed Dayib Xasan maanta farxad weyn bay noo tahay ka maamul degmada Gacmo Dheere ahaan in maanta aanu ku soo kordhino xafiisyada degmada Gacmo Dheere ka mid ah xafiiskaas oo ah call center-ka degmada shaqooyinku qabanaya xafiiskaasina waxaa ka mid ah in cabashooyinka badan ee bulshadu ay qabto inay degmadeeda la soo wadaagto hadduu fayl ka taagan yahay iyo haddii ay qashin ka cabanayaan iyo haddii ay cashuur soo bixinayaanba dadkiin waxa u badan qurbajoog qurbajoogii call center-ka wax ka soo qaraayaan lambarka gaabanaya shaashada ku qoran ee ah 517685 iyo lambarka kale ee telefoonka ah ee 06380 8305 heega baan inahay bulshadan waxaan ku codsannaa in ay cashuurta soo bixiyaan degmadan Gacmo Dheere iyadoo ah degmo cusub oo muddo iminka 3 bilood aan gaarin maartay jirsatay ayaa haddana maanta aan uga horeynay inaanu sameysano call center maamul aad baan ugu amaanayaa gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha kaxiinka iyo xogayaha oo mar walba u fikiraya sidii ay dadka ugu dhaweyn lahaayeen adeega ay ugu dhaweyn lahaayeen dhammaan waxaa leeyahay dadweynaha degan degmada Gacmo Dheere in aan ifurnay xafiiskii call center-ka degmada Gacmo Dheere oo qaban doona insha allah billahi kariim ka caawin doona dadweynaha degmada Gacmo Dheere degan dad iyo dabadba imika roobabka bilaabmay meelaha laagaha ah meelaha biyomareenka ah wadooyinka xidhan insha allah dadweynaha waxaan leenahay nagala soo xiriira labada lambar ee gaaban xafiiskii xarigeenu ka jirnay waxaan doonaynaa insha allah inuu u shaqeeyo dadweynaha u shaqeeyo ay dadweynuhu la soo xiriiraan waayo degmadii cusbeed ee Gacmo Dheere ayaynu haddeeleedma maanta haddeeleedma qaybo ku kordhinaynaa waxaan leenahay degmadu waa u shaqeynaysaa dadweynaheeda dadweynuhu waxaan la soo xiriiro dhanka kale waaxda dawladda hoose ee degmada Gacmo Dheere ee magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay kulan lagaga wada hadlayay u diyaar garowga xilli roobaadyada oo haatan ka bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ujeeddada kulankani ayaana ahaa sidii shacabweynaha degmadaasi looga wacyigelin lahaa inaanay qashinka soo raacin goobaha biyomareenka isla markaasina u ilaalin lahaayeen nadaafadda degmadaasi waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Gacmo Dheere Maxamed Iimaan Maxamed anagoo fulinayna koley ka maamul degme ahaan awaamirta ka soo baxaysa guddida fulinta caasimadda Hargeysa ugu horreeya duqa caasimadda Cabdikariin Axmed Mowge ku-xigeenka duqa caasimadda Khadar Axmed Nuur iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Saciid Nuur Jaamac koley shirkii u dambeeyey ee isugu yimaadeen gudoomiyaasha iyo rasmiyeyaasha heer caasimadeed ee caasimadda Hargeysa
waxa laga hadlay ajendii koobaad waa haasidii lagu gaashaan lahaa runtii roobka marka ka daaya caasimada Hargeysa aan guud ahaan deeshirku waan ku faraxsanahay maanta inaad ajiibteen baaqi aan idii diray ahaa invitation kaas inaad timaadaan marka xarunta degmada gacmo dheere aan waxyaabo badan oo in ka hadalay muhiimada ugu weyn waxa ahayd marka in aynu bulshadeena ku wacyi gelino number 1 in xilli roobaadka ay ka ilaaliyaan bulshada marka ka degmada gacmo dheere ahaan iyo guud ahaan caasimada farinta soo wada gaarisay in xilli roobaadka aan la soo raacin biyaha marka raxmada Ilaahay subxaanahu wa ta'ala shubayo qashinka iyo xafaayadaha iyo waxyaabaha runtii qof bilaadan oo islaam ahay uu ka xishoonayo marka degmadan gacmo dheere ay inta ugu badan ay ka kooban tahay laaga ay aad u waaweyn ay ka maraan laagta kiloola kamida oo ka soo bilaabata galbeedka runtii dooxii weynaaba xaggan isaguna dheegayn ugu haya in caruurteena guud ahaan marka waalidiinta wax kula dardaarmaya in u feejignaadaan xilli roobaadkaas ay caruurtooda xafidaan oo ilaaliyaan oo waxan ku dhahan lagu sii deyntooxa taa u dambeysa waxa weeyaan waqtiyada roobaadka waxaa jira cabashooyin fara badan guryo fara badan oo roobab marka daadkaas uu galo iyo tabasho fara badan sidii iminka khayr laasiye wanigii maanta xarig ka jarnay waxaaba isku beegmay xafiiskii xarig ka jarka call centerka guud ee degmada gacmo dheere iyo marka shirkan jiraayid ee marka dadkana cayaanta ay soo yimaadeen xafiiskan hoolka marka degmada gacmo dheere numberkaas 517685 oo runtii aan number kooban oo call center qof kasto muwaadin ah oo degan degmada gacmo dheere uu soo wici karaya ugu dambeynna qayb ka mid ah shacabweynaha ku nool degmadaasi ayaa waxa ay sheegeen dhankooda inay diyaar u yihiin la shaqeynta degmada iyo wacyigelinta qaybaha kale ee bulshada awalan degmada waxa soo keen yeeray gudoomiyaha uu mahadsan yahay waxaan naga wacyigelinayaa sida waqti roobaadka in nimka galay si aan qashinka wixii nadaafad darro ah looga ilaaliyo dhulka biyo mareenada nadaafadda inaynu ilaalino waana arrin diini ah caafimaadku inaynu ilaashano ilaahay baa caafimaadka haya waxaan aanu ka socdaa kaamka maxaafadda Malowle ama magaalo Biixo kalba ka loo yaqaano waxaa magacaygu waa Faadimo Cabdinuux waa xoogayaha xaafadda ayaan ahay shanta xaafadood ay ka kooban tahay degmada gacmo dheere gaar ahaan kaamkayga waxa xilliyadii waqtiyadii roobabka waxa dii doona insha Allah seenu Ilaahay ka baryayna rajaynina roobab aan khasaare iyo dhibaato inoo keenin nimca iyo biyo iyo wanaag uu noola yimaada marka waxaan fariintan aan gaarsiinayaa bulshadeeda inay ka iska ilaaliyaan roobabka daadadka biyo mareenada anaka dooxiya nagu wareegsan dooxiyada waxaan u farayaa kaamkayga inay ka ilaaliyaan caruurta xilliyada caruuraha ay ku ciyaaraan waxa weynaan ku dooxiyo waaweyn baan maray inay caruurta horta ka ilaaliyaan waxaan ay xogayaa xaafada Magaalacas waxaan farin gaarsiinayaa xaafada Magaalacas iyo dhamaan xaafadaha oo dhan maadaama waqti roobaad lagu jiro oo waqti roobaad inagu soo beegan yahay xashiishka laga hala dhigayo tacab badan uu galay dawladda cusub ee markay yimaadeen maayarkiyo iyo degmooyinka dhan inaynu ilaashano nadaafadeena nadaafad marka hore waa qayb ka mid ah diinta nadaafadu nusu min al-iimaan marka aynu nadaafadeena ilaashano aynu nadaafada caafimaadka ba ku xiran markasto aynu aynagu xashiishkeen iska hagaajino waa markasto caafimaadkeenu kor u kacayo wixii marka gacanteenu ku jiraan ilaashan karno waxa muhiim ah in ilaashano gaariga xashiishka leeno sameeyay gaariyaal baa imaada qofku inuu meel intii isaga beeriyo oo weygana gaariga iska saaro cid kasta way u fiican tahay caruuraha nadaafadeena way u fiican tahay diinteena iyo caafimaadkeena way u fiican tahay waxaa la isugu yimid kulay hadalkii waxaan maaynayaa intii si qiimaha lahayd hablaha yiri waan aad baa bahasintiin qof walima dareen baa ayaa ka hadlinaya marka gudoomiyaha oo isugu keen yeeray oo maanta aynu halkan uga jeedina ummadda in xilli roobaadkii uu soo socdo oo da'ayaba ma soo socdo uu da'ayaba ilaahay baynoo kan ilaahay haynoo meel anagu barkayay waa xilli wanaagsan ayuu bilaabmay roobku waxaan leenahay deegaankeenna ama xaafadeena waxaan leenahay dad ehel khayra
وينو شقية وشغل إنه بلابي دتكن هي الخير كا إيه لو شقينه دلني رضا ولي بقى أهوفن حلا جوال بيوت هاجن يعني شقينه بدو ده شقينه لو شقينه مركل إنه جوبه هرتوا مركاوية أيه إنه دمان أن تعاونه التعاون على بره وتقوى أدنى وهو ما سنتين وجزاكم الله خيرا سلام.